وري وحنو هبلين يا كل كغرن كصوماليا وكبدي زيمبابوي يا ركهم ذا سرافيبكا لو صباح يوكوب كدوكا كل يلا بيلاتك لو صباح يو الكاس وحربائنا وحير كير أهله ومدى الصوماليات وحربائنا عدالد الكل وادن وحب تصاله وتهذا عيار تاسي مرك حاجة كبدة إنه كي أجنو وأقول مرك حاجة لك كي أجنو العدالة ده مرك لا يروح رمر لجارو سبب توه برجو روح حلقة يا وين يرتوي عن ترين بلا قادن حمر لقى قادي تري ودي جول البلن يقصروا من بدري سو قادي ترين لكن هذا حوجة وحبا لقى بدري وحوين بلقى بدري يرتوي ده نورن وإيش شيء كعيارات يوروب أمريكا ayartoy dhisan ayartoy de professional de sibawi way ka badiyeen oo markii ugu horeysay Soomaaliya intii burburka ahayd ay ka badiyaan ciyaar badiyaan ah israafeebka koobka adduunka lagu soo baxayo marka cadaaladeena farasa marka soo cadaalada lagu dhawaado horumar baa lagu dhawaanaya cadaalada ha loo gaado waxa ku suganaan u hadda magaalada Laasaanood xarunta gobolka Sool waa gobol kamid ah 18 gobol ee Soomaaliya laakiin waa gobol dhibaatooyin badan oo xagga siyaasadda ah ay aafeeyeen oo dowlad dhexe oo markii hore ku meel gaar bay iska ahaayeen dowlad dhexe horta intii dowladdii Soomaaliya dhacday loogu yara qaatay ama ugu xoogaa ugu awood badan ama waa taada jirta laakiin yana waa dowlad baqasa oo wax badan ka gabadasa marka oo dulmi cid gaar ku taageerisa madaxweyne farmaajo iyo khayre raysal wasaare khayre waxa uu leeyahay dadkan degan Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoole waa in xuquuqdoodii helaan sida xuquuqaha ay gobolada kale u helaan waxba cid kale aku indhabuuxinina maamulada maamul kale oo waxa weeyaan reer sameystay dadka xuquuqdooda ha ku duudsiina idinka wadanka madax u ah idinka ilaahayna kala xisaabtamaya ee hadda waxaan aragnaa lacagaha deeqaha ee anaga weyna dhaafaan waxaan raadaa meel weyn oo qoraal yar baan qorayo nabad iyo nolol markay hirgeysa markay garow joogtay duushaayo barbaray ka degta barbara waa tii lacagtii adayn ku diiday aad ugu tala gashay lacagtii aad ee waliba de midoga yuro bixiyay lacagta bal anaga u baahna anaga u baahnaa lahayno dalla saarud iyo ergaab oo lagu baahay horta bal lacagta noo soo wareejiyay anaga oo dooni wax ku dhisanana barbara diiday waxaan leeyahay goboladan madaxweyne farmaajooda madaxweyne waa khayr hunaada raisul wasaare waa xuquuqdoodii baan baalayna ka raba 18 gobol ee Soomaaliya la mid yihiin hadii kale annagu waxaan u arkanaa hadda maamulaan ka cabana in Soomaaliya oo dhan ay dadka u tashato meel isku soo istaagtay kobi la tasaran ingiriis la deganaan iyo talyaani oo dad naf iyo maal baan ku beelay dawladdi Soomaaliyeed dhacday bar kobi la tasaran ma anagu difaacanay oo aanu hormuud ka ahayn tan hadeeraan waxa weeyaan dadka ugu badan talantiga ama garmaha ku duusha xabar jooga ay gobolada ka soo jeedaan haddana xuquuqdooda ma helaan intaas ku dhaafaya waxaa kaga gudbaya baarlamaanka qolada baarlamaanka iska fadhida xabar ee gobolada ka soo jeeday mushaharka uu qaata warri uu xishooda wax isku fala iyo wasiirada iyo agaasibyaasha xishooda gobolada raad mushaar hata hadda imkar weeda wixii xaq u lahaayeen ee waxa weeyaan miisaaniyada gobolada Soomaaliya marka loo qeybiyo ugu jirtay dee u soo gudbiya waday ku dhisanayaan isbitaal bay ku dhisanayaan iskuulay ku dhisanayaan u soo gudbiya iska noqonina dad mushaar iska qaato xabar iska fadhiya oo goboladiina u hadla kuwa wax dulbiya iyo hargeysa ka yimi baa qayliya maal walba hargeys oo halkaan ay kaga adag halkaana muqriyaal ay ku hayaa waxaan wax ka badan marka waxaan leeyahay war kuwa halkan jooga hadeere waxa weeyaan maamulka qoyiga sheeganayna waanu goonay baa xabar marka joogaan in ka qaylo badan iyagoo dhulayna lahayn oo laga rabo dulmi ku jooga waxa weeyaan warri oo hadla waxa weeyaan waliba ragga ay ugu horeeyaan wasiir bildhaan oo sadex libaala داود بسله عرب شرماكه يو اتينا كلا حلبانا دا يلا جوجتا هاد لو حقوقه غوبلدان متشال ودوده سند با اني هريا افر بلود ولغين وي دودين
waligii iskuul ma soo saarin, waligii wado kama ilaalin, waligii kuwa qaylay xitaa kaba ilaa warqadaha beenta soo saaray ee halka joogay lacagaha loo soo badinaya waxa weeyaan xabarna iyaga jooga kuwaanka joogina Soomaali waa ka go'an xabarna iyaga ugu badan iyaga wasiirra iyaga baanka haysta iyaga maxkamada haysta iyaga aqalka sara haysta war wax isku falo dhulka iska qaadanayo waxa la yadaa dhimana soo dheereerka wala iska duwa een dadka la xisaabtama goboladan waxay xaq u lahayn la xisaabtama dawladan farmaajiye khayre haday maamulka Soomaalida ka baqayaan dawladku tahay waxa taa adeer xuquuq baan u leenahay inaan waxa weeyaan xuquuq waxa weeyaan inaan dalahayaga aan ka tashano oo goboladayda u tashano xaq baan u leenahay galmudug waa gobol iyo badh waa maamul waa taa la dabayacayo halkana waa laba gobol iyo badh marka waxa weeyaan war isku noqdo ee waxa weeyaan ama meesha iskaga taga waa ceeb u xari ama dadkiina iyo deegaankana ma tashaan u hadlo oo waxa weeyaan waxa tiraadaan war goboladii madaxweynada goboladayadii lama gaarsho wax taa siyaasiyan taa siyaasadaha dad ugu fashilantay waxba u tiri kari weeyeen arrimaha bulshada ma u tiri kari weeyeen jidadkiiba waxay marayaan dhismayaashooda jidadkiiba booramayo barbaro loo dhaafaya iyo isbitaaladii waa barbaro loo dhaafay arrimaha bulshadooda baalkan oo xitaa arrimaha bulshada ma ka dhici kari weeyeen hadda siyaasad ku fadhiisan isbitaal marba inta meel ka socda isbitaal iyo waday cid qabsan karta wale meesha la doonaa wardal la mari karta la saaro ay gaaba la suuxri kara tabuud iyo la saaro la suuxri kara tan taleex iyo asxaabood baan isku xiray kara tan kala beer iyo asxaabood baan isku xiray iyo kuwa dooni oo kale war hadii xitaa siyaasadu ku fashilanteen war bal arrimaha bulshada iyo kaabayaasha kale inaad dhisaan waxa weeyaan meelaha kale ah arrimaha wadsiida wadooyinka iyo bal waxa weeyaan dhismayaasha isbitaalada iyo waxa weeyaan bal wuxuu sameeyay iskoola shiibyada iyo xitaa iskoola shiibyada la idin ka bedelay ardaydi waydo ma garanayo waxa la qasay waladina xamar joogta walda waxa weeye ciyaar way ku jeeftaa ee bal waxa weeyaan bal isabaabulo debar sacalaanta waa la sacalaataa waxa ay raadana waa wax yar waqtigii inta badnaa in ka tagi bal inta yar ka faa'iideys oo dadkiina uga faa'iideey oo hadla inta marka ka gudbo dadkan goboladan SSC degan waxa weeyaan arugu dadka ila cawdaan oo eedaha meel kale la saaro ma jecliyo waxa weeye waxa qof aad u gabo waa weeyaan war isu midooba baan leedahay oo aamina oo sukar soonaada oo wax isu quura oo xasidka iska daaya oo isu laab xarnaada haddaad rabtaan oo xud qabsataan oo umadaha la tartantaan ha isku habsaamin oo isku habsaateen nibba mid buu ku habsaamay ha isku habsaamin idhihiina kor u eego maamulada hareerina eego magaalooyinka hareerinaha sawir dhismayaan eego caalamka eego sida wax shaqeeyaan eego midnimada wax lagu yahay islaaca iyo kala taga iyo xasadka ummadu ku baabada is aamina isku kalsoonaada waxa weeyaan isku mid noqda isku talar noqda cid walba idinka marka ka guuleysanay nin walba weyn imanaya waxa weeye hadda dawladda federaalka waa iska calaanana mooyada inagii baa kala firiqsan awoodeen imuu jikar weynay oo kala cararana midba meel u cararaya oo midba mid la socda laakiin hadda isuu iman lahayn oo awoodeen muujin lahayn federaal iyo mid kasta iyo waxa weeyaan beesha caalamka waxa weeyaan kabitaanka wax kabtay iyo ka qayb qaadatay waxaas oo dhan waa inay ma lahaayeen waxaan ogna oo markana ku celinaynaa oo Soomaalidu inay wali cadaaladda intaas ugu fogtaa ayna waxba helay oo saa ku jirayso in badan ma ka hadlo cadaaladda lagu soo dhawaado dhulka waxaa lagu qoray dhulka lagu muraysan yahay hay'adii ma timaado oo dawladda wax bixiya ma yimaadaan oo xitaa dawladda federaalka waa day kuwa la qaato wixii dhulka lagu maraysay ku qoray wax walaale wax dawladda federaalka uga soo baxay oo u yimaadaan ma jiraan wadooyin ma jiraan oo caafimaad lagama dhiso isbitaal lagama dhiso oo iskuulada ciidimo daryeesho waa dad waxa weeyaan wax walaal iyagu baa isku tirsan marka waxa weeyaan Soomaalidan waxa uu sheegay dad badan baa in meelaha inta jibeysan oo leey qaar baa raad nabad iyo nolol leey kuwa calaal la cararaya war dulmiga eego inta dadka dulmiga ku jiro ninka anagu Soomaaliga ee wadaniga waxaan u naqaana ninka Soomaali u siman tahay deegaanadoodu u siman yihiin isku si ugu hadla isku si xuquuqdooda u raadiya laakiin anagu matalaadi Soomaalinimada iyo jibadii jibada waa naqaana dadka iska jibaysan qofku waxaan ku qiimeynaa Soomaalinimada marka Soomaalida waxa leeyahay iyo dawladda federaalkaaba iyo umadaha kalaba war goboladani waxa weeye xuquuqdoodi intaas oo sanad la duudsiyay xuquuqdooda la aasay
oo waxa weeyaan hadda waxa saa oo Soomaaliya oran albay la tahay kuwa maamulada la yaabray oo qoyo federaalka aan naga daranba nabad iyo nabad sheegaya naga daran oo kuwan u garab dhiibinaysa oo dulmiga ku taageerisa oo dhaqaalaha siinaysa oo waxa weeyaan iyagii baa xaq aan xabar ragaga badan oo iyagii baa khaladaad oo go'aanna oo waxa weeyaan marka waxaan si war Soomaaliya oran dadkan miyey suraacday ila waxa weeyaan oo cadaaladda miyey dhibatay oo wadaniyadda miyey dhigatay war waxaan leena qoladina xabar joogta khayr iyo farmaajo qeyrada ma inay ka yeeli mayno dadka jibaysana gobolada oo dhashay waxa la yeeshay jibada iska daayay jibaad ku tirtaan Soomaali waxba kuma qabtaan dadtiina garta dantiina guriga ka soo aasaas farmaajo sidana khayr raasi war iska daayayna oo bay inay kareen maxaa ku falsaar dadtiina garta oo guriga dhisto deegaankiina dhisto jibada iska daayay marka dad waxa la yiraahdaa kacaao dawladdu tilmaantay iska daba raaca waxa aanu ka waayay aragno aan wax xisaabtano qof walba maxaa hadda farmaajo ku taageeraysa dadka ugu badan ee meelaha ka qeyliya saxaafada oo dadka walaalada maxaa ku taageertaa iyo nabad iyo nolol iyo dowlad federaalka waxba kuma taageertaa waajibiyeen dhalaan wadan kuma dhisin kuma doodo kuu dulmiyeeyay wax siinaysa ma garad aqaligoodu kana ha shaqeeyo oo midoobe oo dadtiina garta oo billahi tawfiiq